xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kayimi anigii maxamed casawa oo geedeyno state broad car waxaan looga yeeray london labadeedaba london baan markaa joognay isbeddelka waxa ku suntan oo leh xildhibaanadii noo yeeray degmada runtii markii hore la arkay markii dambe ka dhidhiyay kadib saaka markii dadweyne xildhibaan oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco isla markaana ah aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Burco ay xilkii ka qaadeen maayirkii hore ee degmada Burco iyo sidoo kale maayir ku xigeenkii isla markaana ay ku doorteen maayir cusub iyo sidoo kale ku xigeenkiisa waxaa ka dareen celiyay doorashadaasi isla markaasina ka hadlay markii u horeysay maayir ku xigeenka cusub ee degmada Burco yeelanayso Sultan Jaamac Nuxu waxaana uu ka dareen celiyay doorashadiisa ka dhacday isagoona ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray magaalada Burco ku yimaado isbeddel sidoo kale waxa uu mahadnaqay cid kasta oo kala shaqeysay isbeddelka magaalada Burco isagoo sidoo kalena bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu baaqay inay la shaqeeyaan isbeddelkaasi cusub sidoo kalena soo dhaweeyaan maayirka iyo maayir ku xigeenka cusub waa kan Sultan Jaamac Nuux oo ka warramaya waxa Ilaahay mahadiyay maanta oo naloo doortay maayirka maayir ku xigeenka aniga Maxamed Xirsi Axmed waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala xilkan noo gartay noo qoray Ilaahay baa mahadda iska leh koobaad waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka arrimaha gudaha agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha bada saabka gobolka xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco shacabweynaha reer Burco odayaashii iyo xildhibaanadii dhammaan dadkii nagala shaqeeyay arrinkaas isbeddelka Burco runtii ma ahayn isbeddelka Burco mid aan anagu xil ku doolaynay kuraasida ku rabnay waxaa isbeddel magaalada ah waxaa isbeddel xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kayimi anigii maxamed casawa oo geedeyno state broad car waxaan looga yeeray london labadeedaba london baan markaa joognay isbeddelka waxa ku suntan oo leh xildhibaanadii noo yeeray degmada runtii markii hore la arkay markii dambe ka dhidhiyay iyo dhammaan shacabkii nagu taageeray ba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxaan kaloo iyagana aad iyo aad mahadcelinaya xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee wadda koodhan ee barashka nala saaray wasaaradda arrimaha gudaha runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dhammaantoodba dadaalka ay nala sameeyeen masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121